السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا انتم معنا وناكسن إذا هانتين به ملك صندوق داونيسان كسو دواء برنامج كنا فنكا يسوغانتا برنامج كو حايدين تبي دون تهدو على كرال نقضة أنا قواني سيسفة لأن كلا برنامج كالضباط كان وحامرتنا وقه أبوان سوماليات وكسو دويني يا برنامج كا فنكا يسوغانتا إيو اللي بقى SR TV وانده وحي وانا كفر حسن هنا برنامج كان قيمة قابضان لي عن قيب كنو إن أدب ما سنتهي إن مركورة أديق وبلشيدة إسبارية مقعادة وصدحان إيه هالكات كدالتي ولي وراعي مقعايقو وردوان إسماعيل وكو مقعدي الردي وحان كودا شي تلك جبوتي غرهان قبل كعالي سبيح ليلة هالكاسان كسوه برباري وحبرشيدة قيب توسي كسوه قاتي gudahan fankii suuganta aan baqaadkiisa waxan lahaa 2013kii wixii ka dambeeyay in waqtigaas wixii ka dambeeyay ay kugu dhalatay inaad fanka iyo in suuganta heesaha aad sameeyso gabayado kale iyo maansooyinka aad sameeyso kale waqtigaas ay kugu dhalatay imisa waqtigaas ayaad bilowday horta wax la yiraa dareenka hal abuurnimada sifooyin kale duwan buu ku yimaa qofka ama hibe keentay buu noqdaa ama hawli keentay ama hibisha keentay anu hal abuurnimada horta waxaan ka hidaystay dhaxalkii waalidnimo oo dareenka hal abuurnimo wax ila nool buu ahaa tan iyo waagaan yaraa laakiin qofku xilliga suugaantiisu ay istaagto taabgal ay noqoto unbaa loo tirin karaa inay noqoto xilligii dhaxalgalka marka xilligii 2013kii wixii kasoo dambeeyey taariikhda yurubka unbaan oran karaa xilligaas ay suugaantu maansadii iigu horeysay de qofku xilliga ugu horeysa u socod barakay dib marka wixii loo dhuxo wuxuu qofku wuxuu la noqdaa wax iska uu qofku dib ula qajira mogta inkastoo aan xasuusan xilligaa wixii aan uriyay iigu horeysay laakiin xilli jaw dhalinyaro aan ku jiray oo jacayl wax dhaafsisan aan ka hadli karin bax waataay marka wax jacayl inay ku salaysay dul malay xilli waataay in hadda maansada aad noo hayso maxay noqon doontaa hadda maansada aan hayo ku bilaabayo barnaamijka waa maanso aan ka sameeyey isbedelka dhacay iyo xisbiga in taas ayaana kugu dhalisay haa waataay noo gudagar waxay maansadu leedahay dhaankii libinta baa la yidhaah xorriyadda dhalataan ku raynay xisbiga disembaana deeqay xisbiga disembaana deeqay dhibtii waa laga baraaday dhaawicii bukay baa ladnaaday dhaciya boobuuna daayey waxyeeladii way dhammaatay dhiiggii shacabka badbaaday sumcaddii rayidka la dhowray haddaan beri dheel hallownay dhadhabadii waan ka toosnay dhegihii la awdaa hanuunay dhaaye bad qabaa dilaacay isdhexgal bisil baa bilowday bulshada isku soo dhowaatay dhibihii lagu kala ildhoobay calool xumo waa la dhaafay dantii ka dhaxaysay dadka ayaa tilmaanteed la dhugtay dhabta haddii laysku raacay nuurkii dayaxaa dhalaalay dhoolkii gallada darooray dhirta ubax iyo manfuulay wixii dhaca laga qubaystay sahanka dherag ishaaray dhiilkii nasriga la cugtay dhabbadii horumarka la qaaday sadkii dhaxa loo samraayey dhaankii libinta arooray xisbigu nolol buu ku dhiirtay dhismihii jidadku yagleelay durba dhakhtaruu tusmeeyey waxbarashada uu dhaqaajay lahaansho damiir ku dheehan wadani dhiig la shaqeeyey dhulkii nabaad guur ku leefay dhar iyo doog baa hadheeyey khayraadka dhulkeenna buuxa wax soo saarku dhiiri gashay dadkoo dhudhunkooda maala tacab ku dheefuu ammaanay in laysdhigta wuu necbaystay hadafka xisbigeenna dhiiran dabtii haddii aan micneeyo dhiil buu culayaa nadeeqa kalsooni shacab ku dheehan midnimo qaran buu dhidbaayaa dhaqaale siyaasad xooggan dadku dharag iyo baraare la rabaa dharab lagu caweeyo sahankiisu waa dhuldoog leh barwaaqo xisbigeenna dhiiran sooyaalku dhaliil u diiday
dadkiisa wixii dhib yeela isna wuu ka dhiidhiyaya taako dhul Soomaaliyeed ah dhadhamo kuma doorsanayo sharafta guud buu ku dhaatay hay'adda dheeligu u diiday yoolkii halganku dhaweeyey dadkiisu dhinac ka raacay hankii dhalintee weydoobay dhiiranaan buu ugu yaboohay dhaxalkii da'yartuu siraaday wixii dadka kala dhantaalay qabyaaladda wuu dheereeyey idibkii midnimo adkeeyey xisbiga dhiiran ee barwaaqo baahida shacabku dhagaystaa danyarta wuu soo dhaweeyaa dantoodu intaa u dhafraa cadaaladda dhaqangalkeeda sinaantu u dhuun daloolaa ma dhaafo dadkiisa maalin dhan kasta markaan ka eegay waxay ku dhammaatay xaajo talada xisbigan u dhiibnay durba waa lagu dhargayay si uu waxa dhiman hayaanka qorshaha u dhigo barteeda cid kaleba dhaafsan mayne biibiiha u dhaansha dalka halkaasi ka dhan waa tahay gabigaasi wax ka hadal iyo su-aal ka weydiin midna ma laha dhexdiisu wax walba ku xusnaa hadaa intaa kaga nimaadno Ridwaano sidaad sheegtayba muddo ayaad ku jirtay agwaanimada intii aad ku jirtay ma jiraa wax caqabada oo kaa hor imaaday ama kugu kilifay inaad yacni iskaba dhaaftaba horta wax kastoo bini aadamku ku dhaqaaqo caqabad bay leedahay dabcan guul kastoo qof bini aadan gaaran ilaa dhib u marin si sahal in wax ku kasban kara ani ilamaha marxaladaha nolosha unbay tanna ka mid tahay qofka halabuurku way jiri karaan caqabada ka hor yimaada in dadku mararka qaar wax curiyey lagu dhaliilo si unbaa kulli niyadjab uu ula kulmaa aniguna intii aan wax curinayay dadka samaan iyo xumaan ba waan ka hayaa laakiin wax niyadeeda iyo rajadeeda hoos u dhiga balse taariikh badan baan ka qoray dhe aad iyo aad dhanka heesa haddii aan soo noqono hees waxaa jirta aad samayso tirada qabanqaabi guushaada oo shabcan qaaday heestaasi adiga ayaa lahaa ereyadeeda marka maxaa kugu dhaliyay xaalad noocee ayaad ka samaysay heeskaas shabcaan aadan waxay ka mid tahay heesihii 2020kii aan sameeyey heeskaa waxaan ku curiyey ujeedo dhab ah waxaa jirta qofka hal abuurku bulshuu ku dhex nool yahay dhalinyar buu la socdaa waa nin dadkiisa ku dhex jira hadba waayaha bulshadiisa haysta ayuu ka turjumaa ayuu afayan u yahay kadibna dhalinyar aan saaxiib ahayn marxalad ka dhex jirtay oo markaa aniga si igu muuqatay yaani yidhi dhibta iyaga haysata kumanaan kale oo adduunka joogta la qabta warka waran baan idhi haddii aad gaarsiin lahayd kuwaas iyagana wax adigu sheegi lahayd markaasaasa ku celiya heesa laakiin ma ahayn hees adiga ereyada ku qoseysa sidoo kale fanaanadan qoseysa ma ahayn haa mise miyaad aragti ka curisay ayay ahayd aad iyo waa tahay kastiba nasiibkiisa uga qoran arshiga guudka kuma qadayankiisa horti ciidi ma qaadayso kuma qadayankiisa horti ciidi ma qaadayso qof kastiba nasiibkiisa uga qoran arshiga guudka kuma qadayankiisa horti ciidi ma qaadayso قبير جذا في عن قلبي تاع عدن شبيني قلبي تاع عدن شبيني أذوق بإيمان بوحة قبن قابي كوشادة أنا قبير جذا في عن قلبي تاع عدن شبيني قلبي تاع عدن شبيني Mother now
نولوشونا كو قنعوية سيدو قادر كو دورتي برمضانا وحان كو حيري هكا قوم موحتغي عيب كما قاني لاحبا وغي نولوشونا كو قنعوية سيدو قادر كو دورتي tahay heestaasi aad ereyadeeda lahayd in inta hadii aan kaga nimaadno in Ridwaano ama abwaanka hadba in kaad jeceshahay aan kugu yaro in intii aad ku gudi jirtay inaad sameyso muxuu ahaa heesaha iyo sidoo kale maansooyinka ma jirtaa mid aad ka sameysay xaalad gooni ah oo aad ku sameynayso horta su'aashaas waa su'aal mudan miisweydii qofka hal abuurku waa muraayada bulshada hadba wuxuu ka turjumaa waayaha haysta bulshada uu ku dhex nool yahay taa marka laga yimaad qofku isaguna dee malag macsuuma maaha marxaladaha dadka uu ka hadlayin buu qayb ka yahay way jiraan waxyaabaha haysa oo aan curiyay oo aniga nafteeda sidan aan wax ugu sheegay laakiin ma rabo inaan halkan ka dhex tilmo sida dadku ay u haystaan baan insha Allah in gooni la igu garto ma rabaad leedahay waa tahay in maansada ayaan kusoo noqonaynaa dhanka maansooyinka maanso dhabeel maansada maxay ku timid maansada dhabeel waa maansaan dhowaan cuyay mujtamaca qoysaska xaaladuhuga maansaan ka curi weyn inba xikmad badnaaba waxa la weydiiyey oo hantina haysta adigoo hanti haysta oo awooda inaad gabar kale guursato maxaad gabadhaadi la guursan weydaan ilaahay afar buu kuu baneeyey ninkaasi wuxuu ku jawaabay waxaan gabadheeda ula guursan waayey xaaskayga waxaan gabadh kale ugu labeyn waayey shan astaamood oon dumarka kale ku arki bay leedahay buu xaaskayga wuxuu yidhi kow ishayda raali gelisaa laba sankayga raali gelisaa saddex dhagtayda raali gelisaa afar carabkayga raali gelisaa shan naftayda raali gelisaa wuxuu yidhi kow ishayda raali gelisaayo inta ugu badan hablaha soomaaliyeed dad fiirsato wiilku
يقبلهم كيسلا شكسرة يا أساوا هور حيسة شراء ودود بي يدبم كخلص كوحية مر ألي مالك اللي جوس ده قبلهم بلا بكرة هذا كلا كان صحيح مر كابح في يدو سيد أنسكو برامي أمس كوكا كوحسيب لابا حد يشير سانك يجري هالي جلسة يدو يعرف هذا الملك قبلان قبل دمان قبله نعبا إن اللي جوس وحن رتشيني ما صدق أنت هودو إن استاك كداون دونا مر كابح وحن بديك حتى يكوات كاتو سو ويل كهو سو سيعو كهاجد دودي لأن دونا قبلهم بالويا قلنا أنت أنا دواك هو أبدا سلام عليك وحولي دكتي ذا نوير هالي جلسة وهذا الحمبا يمترح عرب كي غير هالي جلسة وهذا الميل في بجوع عشان إذا كان هذا حب نفط ذي هالي جلسة أيوة وردة وحولي واقف رالي أيه مرحبا وحنا ندي دبالي هاي فرين تاي ذا أذان دخل كسوغانتا دمر إياه جراد ما أحدا مرتي داي أحكو ما علي كو دوري لبين تهدي بلدجيسا وير داي دا كو حدو دون خلاو ما لو أما ديد خلاو سيدو أذ ميكو كو دلول أيو كو أشايل دمانينين خير أو ديد خلاو تهجو خير اسمه أبادينين أنا ثاس ديجي ديبان دبب جلي حقيقة دا كو نديج تعليم تهدي أنا كايسر دخل كهدا دباها نسيجا أقو سيو كهاجا ديرانين كهاجا حيس دعوى يو دبان كيا إلوات كهاجا ده ها أقو يو دولين إن دكورة أو داشو إسكدا إسكدا ورهاباس أولان أديكو داران يشا دك دكو إن تو فولاي سيدا بالي دو قوبي هدا دا مينه كاتسو درك حدا حرير تيسة أصلي مي دب دارالايا داية حسيرات بوحشا حرقا باكا ديگا بيكسي سيدا دامستا موقالك اما ديما نور كاغو حالا هادا ديه غارا جدا هاكا دح موقو چوي سو دوين ايا عرف الراحة دالين ايا دالار تيا هابين كيبا گرگراها او سو داري ايا عود كدامل كيسا ها اس دافا او دو غاغو دبالي دارين كيسا سنك دب هاولا سير هاو himad iyo dhaqaaq jooga kolba dhina arreexaantu ka dhacdo haday moodo hadhadhabo adoo taagan dhadhan samida soortaada dheefta aad u karinayso hadhabqin farsamadeeda dheeli tir hanaankeeda dharigaaga ayuu quursan gaajana ayuu dheelman yaan saygu kaa dhuuban dhaxmaha jiilaal fuuqsan aska dhiciye qayrkiiye dargii oo xanaanayso suuq ayaanu kuu dhaafin digaayaanu kugu caayin daliishana ha soo jiidan lagu dhihin basari weey dhagtu hadalladay diido ha ku dhihin oraahdooda u dhibri wax sheegaaga iyo dhibaato ka sheegan xiska dhaawac naafeeya yaan dhiriftu saameynin lakafaarka iyo waalan iyo dhimasho duurmoodin markuu dhaxanta loo yaamo dhiigu jamasha soo diiro dhunkashada haduu doono ina ana ku soo saaro dabtaadana u soo xiiso dheeshuna banaanaato wuxuu hooyiga ku dhigtay kaaga dhiibay maalkiisa waa siduu dhacdhac nafta shirka kaaga dhowrsoodo una dhaqa taranka aadmi ana dhabarka ha u jeedin ha uga dhaaran laabtaada dudunkiya luquntaada dhabarka dhexdiya kubka dhiilkaaga barakeysan yuu ka waayin dhay diiran dhamaysay ahaw gaari dabeel hawl karo dhiiran haysdhex dhigin ardaagaaga iska dhalaali hooyigaaga soo dhawee xigaalkaaga gacalkana ha dhaafdhaafin hadday dhimaaninoy nooshay ha dhibsanin sodohdaada huruufyayna kaa dheehan dhagahadalla beergooya adigoon ku dheeldheelin xaqa waalid ugu dhaado dhaad iyo dulqaad gaara dhaqan iyo wanaag muuji qaar baa dhibo dheela diriskooda dhagaxyeeya adna dhalan falaaqowga dhabcalnimada foodaysan edeb iyo xishood dhaafso qaar baa dhaliil been ah aflagaada dhoodhooba sharaftooda dhooqeeye dadnimo ku dhima huno ruux ruux ku dheeraaday intuu dhiig xalaalaystay badanaa dhammo heenshay dhuuxiya lafaha feenshay carab dhagar qabaa buuxa waa dhibaato saamayn leh xantu yaanay kuu dhuuman
sida midaha dheemaalka hadba ruuxa soo dhunyan ha ka aado dhigan dambi ha ku dhicin ololka naarta dunuubta waxaa dhaama oo aan gelin dhalanteedka waajibka allee dhowrso hadduu kuu dhawaaqayo ha dhegaysan baaqiisa ha karhine u soo dhaqso u dhoolaacadee ku farax ka dhunko madaxa xurmo dhowrsanaantu waa haybad didigana ku sii fiican adna dhaqanka diintaada ku dhaado hidaha toosan hadalkiiyo dhawaaqaaga yaan codkaagu dheeraani oo dhallaanka yuu toosin ha soo dhaafin reerkaaga dhabbada ha joogjoogsan saq dhexe ha meelmeelin ha iska dhumin sumcaddaada iimaanka lagu dhaarto ha ku dheelin maalkiisa oo dhaqaale reerkiinna xanaanee dhallaankiinna ku habdhayada naaskaaga dheeli tirkoriinkooda kana dhis akhlaaqdooda dhaqanka iyo aqoontooda gobonnimada dhidibkeeda salka niman u dhaabaya oo dhibaato awdaya nabaddana ku dhololaya soo saar halyay dhiiran dhinac joog halyaygaaga qaybsada dhib iyo dheefba isku hura dhiig iyo dhuuxa la wadaag dharaartaada xogta iyo dhambaalkaaga wuxuu dhaaxataamaayo ha dhabeeyo yoolkiise dhiirigeli afkaartiisa u dhis niyadda oo boori wixii ceeb u soo dhuunta isna dhuganin raadkeeda qunyar u tus dhaliishiisa la necba u dhaleecaynta dhagxumiya wixii foolxun habeendhalaad karaamaysan inuu yahay halyay dhiiran ugu faan haweenkoo dhan ragna kaan ku dhaatowa hayga dhicin ha dheeliyindhe adaad dhaxal wadaagtaane sida dhallaan u koolkooli dhaqansama falkaa fiican dharaarahaad ifkani joogto waad ku dheefi khayrkooda waxaad heli dhiggeedaasna dembi dhaaf jannada gooya halkaasay ga dhanta waa tahay intaa haddii aan kaga nimaadno maasadaasi markaan dib ugu noqono fanaaniintii hore gabayadii hore la sameeyey ma jiraan fanaaniin aad aada u taageerto ama abwaaniin aad aada u taageerto istiraahdo aleelehay harkood inaad gaarto ayaad rabtaa kooxaha fankiisa darajooyin bay kaleyn xirmooyin baa jira qayb waa qayb hal abuurada abwaanada ah qayb waa qayb fanaaniin ah qayb waa laxariistayaal anu qaybtan ku jira maan kaga dayan kara qaybaan kusayn baa jirta hal abuuradii hore abwaanadii hore raggaan ka helaa jirta jeclahay n ku daydo waxaa kamid a allah naxariisto singub baa kamid a abwaan singub waxaa kamid a xasangani ninka la yidhaah waxaa kamid a hadraawi cali gaab cabdiqays raggafanaaniintana qaar aa taageeraa jirta fanaaniintii hore horta mid ka dhacay muuna jira waxaan jeclahay fanaanka la yidhaah xasan aadan samatar cigaal hanuuniye midba mid kama dhaco marka raggaas aad baan u wada taageraa hees waxaa jira jamaal onkad uu qaado oo aad u samaysay labo wajiile horta wuxuu kamid yahay un heesaha bulshada aan dhex socon waayaha ka dhex jira aan ka curinay kumana yara waqtigan dad qof xumeeya qof abaal uu galay u guda boqolkiiba hal baa jirta uu yaryahay qof loo galo oo guda abaalki waa wax run marka dhacdooyinka bulshadeed ee jira unbaan eeska ka cuni ayaad ka samaysay
حكوين أما كل ولالك وهل مدتك حيق سيدوك ويهدا أن الله ونعجا سيدوك ويهدا أن الله ونعجا أكل بواجيلي وعطور اسم فيعني
ولا يقف الكي دبشيري تي بي الف وحواق بصدي مانتو قسريقي كدومي قرشه اللي بنتها كلومي قسارة حنباء كودعي قول كي نفسي قال لسوري قيلة بيلة دو هنسدي قلبي تشوك استوى وشاهي نستيحا عنون اقابن قسل بان كذا بوغانيا حقاس قلت كوغا بادن هدي اللوما قيل هايه قرني كان عصبه لقالي من كان كو قان عينينيه وحورا قودر هين ايو أضع كل بقابة مبديقة فكاسي قدمت إن إنت هادي عن كذن معنا قيبه ضمبئة برنامج كين كستون سوق قرني إن هست عيار هادو سميسي إدي عنك إن إنت أنا هست أكون قن إن لنك سؤالها إنت توقف ترتي إن سو عريسو أو لهن مترتا عيد قرب كوكو سيسي أضمان توقم هاد إن زم أسليه ده هاي إن مركز تدقوش هاد عركتبا عاد كسو حاسوسته واه وحل إلى هذا من كستو جوجا جوشي ساس كبر باكتر ناس كبر عسنا إد كلامه هنا هو يد مركا والد كي يقولي هو يد إيران وعم سير تلعب كستون قارو إن كتر بس إن هير يا دام من أبله هاي وات إن هير كسو قرتنا إذا صابوا إن عمري هذا لهرتشيو إن هستن أقدام بس برنامج كا إد سامي سي هست عيارها ديجان كان، إحنا كودا لطيف وقت عيارها مساء كهرا يكون سجرت. قرتي لو إذا عياره بلعب مين بان أورني، كذي قارحان، عيارها سنة كل قبلي، كاس بس هو شيء جيد لا صح، إن أورنا ما سلك قرني، وسير كا سبورت يا، داري وسير كا دينرتا، مرسيات وكالين مهم يسكن كلها، وان وما هاد إللي. واحد أنشح بعندي نوعي قاعدة ساس يكبر كشيء ذم قبل كي يروح
هذا انت كذا نمانو إن برنامجك تدوات كان انت هنا كبحن يا تعلان لايك هل كنا دوقم هذا اللي سو إنك كسلان تو إيه الكذا قرابة هذا أصحاب هذا يدوم ما انت هاي ريا شادو لكن أرتا يا هبة محل لبات كان هذي كان كم هنا كيا كسلامي أمير مهنا دم سلامي ما هذنا وما هم نقي أصحاب تير أنت فنك هي سوين تكوشرت هي أنت كلام سلام جوبيد بن هود عمر لي قالها وحن سجارة وسلام يا هؤلاء كسوة مالية مالك استيجوا واي دوي داس لفدا بربويه يقال أنت وحب مكرسوني مركها افتين كدوني دوا دو مربنا هاوين كسوماليات بنا مهنقية كدي بنا ويلش سوماليات مهنقية بودهان تاو حاكولان برنامج كه فانكي سوغان تاه يدوات كانت الادلس عسيني سي آني قاني سي سفا برنامج كه وحا سكو هاولي لان تونا ونا سورة قلين كامرمان دا ساعد عبدي يا أحمد آد بما سيهين لانك كالي هبايها برنامج كه ايان مهد علنيا أبوان كه تدوات كان مرتزة نووهانا آد بما سيهي أدينك وقتي جينا نهورنا أدب ما سنتين تاني الدوات كذنبه إنت عن كل مدونه نبض هذا.